gudoomiyaha cusub ee gobolka saraar maxamed cismaan xaaji axmed uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka saraar nuur qaasim qodax taliyaha qaybta booliiska gobolka saraar gaashaane dhexe aadan cabdi cawaale qushi iyo sidduyaasha wasaaradaha deegaanka biyaha iyo caafimaadka ayaa waxa ay kormeer ballaaran ku mareen qaar ka mid a deegaanada gobolka saraar mas-uuliyiintan ayaa kormeerkoodu daaranaa xogaal noqoshada xaaladaha dad iyo dunye ee dadka ku dhaqan deegaanada saraarta u sii jeeda waxaana ugu horeyn bay mas-uuliyiintu gaareen degmada dhanaano waana halkaasi si ballaaran ugu soo dhaweeyey dadweynaha ku dhaqan degmada dhanaano maayirka degmada dhanaano maxamed fure iyo qaar ka mid a odayaashii waxgaradka deegaankaasi ayaa maamulka gobolka saraar ku soo dhaweeyey degmada dhanaano goobtan aynu isugu nimi waa degmadii dhanaano waftigan ballaaran ee ka socda gobolka saraar ee uu hogaaminayo bare saabka gobolka oo cusub iyo taliyaha qaybta buleyska oo yaro cusub warka yaynu oga yiminayo wuxuu ahaa bare saab xun ah iyo taliye xun ah ayaa la keenay gobolkii saraar marka dhab laga hadlo warkoodii ka soo horreeyey iyo imaatinkoodii markaan isu eegnayna way iswaafaqeen run ahaantii way iswaafaqeen wax badan oo intii yareed ay joogeen ay ka qabteenna hadday gobolka tahay iyo hadday ciidamada tahayba runtii aad iyo aad iyo aad baan ula soconay waa lala dhacsanay marka dhab laga hadlo degmada waxaan leenahay wax badan baan u baahannaha oo naga dhimano biyaha u aragta waa biyo qadhaadh taa biyaa waanu ka hadlayna aadna waan ugu xaysanyi rigag baanu u baahnay inaloo sameeyo noo soo saara biyo macaan waa imaanaan waayan haddaanu doonno qaybna annagaaba bixinayne talabaada kale waxaanu kaloo ka sii cabanaynaa waran balaaskii hay-addu siin jirtay lacagta ee dadka xanuunsanay aan ku qaadan jirnay kaasuna meeshii waa ka baxa kaana gobolka waxaan leenaa dee waa in ambalaas baa jiray layidda baa saddex degmaha u shaqeeye ee waxaanu leenaa ambalaasna u baahanna ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka saraar maxamed cismaan xaaji axmed ku-xigeenkiisa nuur qaasim qodax taliyaha qaybta booliiska gobolka saraar iyo mas-uuliyiin kale waxaanay bulshada deegaanada gobolka saraar ugu baaqeen in la ilaaliyo deegaanka isla markaana meel looga soo wareejeesto kooxaha iyagu xaalufinta ku haya deegaanka baabuurta ka imanaysa boosaase ka imanaysa iyo kuwa laascaanood ka imanaya dadka soo kiraysanaya ee kusoo lacagta dhanaano iyo tuulooyin kusoo shubayaan waxay ku baayacaan annagu geed qoyan oo aad gubtay ma naga iibinaysaa mid qallalan ka iibin mayni taas bay taasaa lagu baayactamaa taasaa lacagta lagu soo shubaa waxa dhirta goynaya iyo kuwa lacagta lagu soo shubayaa waa dadkeenna waa inamadeenna weeyaan waanaynu ognahay yaan laga hamranin taasaa bare maayir taliye ciidanka ugu badan qaaday inuu keeno wixii meesha yaallay talabaada kale dhinay macaa fadhidaan nimcaa fadhidaan nimcaa fadhidaanoo waa dhanaano meesha ogoo wali xeri gadaa qoyan cunaya meeshuna waa bagcad lagu soo hirto saldhiga buliiska oo ayn amnigiisa iyo awooddiisa taageero ee dhuxushaas ku badbaadaysa oo dhirteenna ku badbaadaya weligoodba dadku waa caroobi jiray oo xoolo waa ka bixi jireen laakiinse qofku wuxuu ka xishoon jiray inuu geedku isagu harsanayay ama xooluhu munaafacadsanayay inta hadhaa inuu dabar gooyo dabar jaro war geedkaa qaad baa lagu doonaya oo reeri kala dhintay hadduu xitaa ninku munaafacadsanayo uu bahay kaga baxayo cilmaynaan qabnayn bal inta geedka shita ama ka ganacsata u eego waa dadka dadka ugu xun weeyaan nolol ahaan akhlaaq ahaan damiir ahaan waa inta ugu xun weeyaan ubadkiisuna waa libi ku dambaysa isaguna isagoo maryaha tuurun boo la arka bal hadda waa taarikh saraaroo kaliya maahana waa gobollada somaliland oo dhan marka aynu runtii dhibtaa dhirta lagu hayo aynu joojino sidaa la sheegay ma qabo qof ka imaanaya boosaaso ama ka imaanaya garowo ka imaanaya haddaanu ogeyn in uu halkan wakiil ku lahayn inaanu shaqaynayn marka inagu aynu hoos isu canaanano dhibta ugu badan inaga weeyaan hadhow marka la qabtee la xidhe aanu aynaba la geeya maxkamad la saarana odayaal soconaya unbaa jiro odhanaya ama waa uu xanuunsanaya ama waxa weeyaan reerkii baa ka caydhoobay ama waxa weeyaan ama agoon bay ahaayeen baba loo salabaan cilmi siciid telefishinka caalamiga ee ariel gobolka saraar
وار صاحب ما حد نوكي عسيريه وناك سمان كوريو حد كوريو حد كوريو شركة دي تلسون ويسوه كوريسي اديك لايه راح دا كافية وقاد تطبع دولار بشوردو كوهلس كوماد خيون اوارهن هذل او هادل او هادل او هادل او كو هادل بشي اوردن تدبا دولار او كليا او كليا او كليا كو درسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان تايو واتلسوم